يلا شباب يلا خلوا الدنيا أحلى، قال النبي ووصى نصرتوا بالشباب نصرتوا بالشباب. يلا شباب يلا خلوا الدنيا أحلى، قال النبي ووصى نصرتوا بالشباب نصرتوا بالشباب. يلا نرسم بكرة الأحلام لنزرع أرض الوطن الأغنى. والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع إن شاء الله تعالى أصلها هي الحسوسية ولا لها، وهي كيف تكون شابا منتجا سوقف ونقون كرا اما دليرت ونقون كرا تد وخ سو صار له منتج وحرا وانتاج وخ سو صار بدين وحو بدنتين ارده جامعات اما سكندري سكول وحلا كلمات قار كود اف سومالي غود انو كف عين يا عربي غود قار كود نفهم كود كدو يا فكريس ولا لو شيغي كرو مركا انتاج وحا وي وا برودكشن وي قف وخ سو صار كاري. marka mawduucani wuxuu la xiraa mawduuci sheekha iyo ustaadkayga maxamed aqtada fadhi uu ka hadlayay oo runtii noqonaya qofka dhalinyarta ah marka la sameeyo ee la sanceeyo ee la habeeyo la farsameeyo muxuu noqonaya marka dambe isagu laftigiisa. waxaan tusaaleheena ku bilaabi doonaa insha allahu taala laba tusaale iyo laba weydiimood iyo horta mawduuca ku wareegi doonaa dabeetana wuxuu ku soo gabagaban doonaa waxa weeye inaan qodobo u yeelno qofka dhalinyarta loo yaqaano waxa weeye waa muntij ama wax soo saar buu leeyahay. waxaynu oranaynaa mawduuceenaba su-aal baa loo dhigo xidha kayfa takuunu, marka kayf waxay ka hadashaa waa sidii wax loo sameynayay, waa process bay ka hadashaa. marka waxa la sameynaya wuxuu ka bilaabmaa wixii la sameynayay iyo wixii laga sameynayay iyo wixii soo baxay, waa saddexdaa qodob buu leeyahay. marka qofka shaabka waxaan ka dhigi doonaa cid dhex maraysa warshadoo kale sidii warshadda oo kale dhex maraya, dabeetana waxa weyaan la doonayo in qaab loo dhigo. marka kayfa takuunu shaaban, dabeetana muntijan. waxaan ku weydiinaynaa xilmi qofka shaabka u noqdaa muntij waa xilima iyadna qodobkaas waa qodob muhiima, iyo maxaanu noqonay muntij, miyaan iska nastoon dhulka iska fadhiyo, maxaa la iga doonayaa inaan noqdo qof wax soo saar leh, maxaa laga rabaa marka wax soo saarkayga. su-aalahaas marka isla mawduuc bay caawinayaan waayo ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka marka horta abuurayay maqsadka ugu weyn horta laga lahaa waxa weeye waa maqsad cibaado oo inuu ilaahay bartaa subxaanahu watacaala oo ah faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidambik, oo odhanaysa qofka waxa laga doonaya horta inuu ilaahay barto waa maqsadka horta ugu weyn ee xayatadan loo joogo. saa darteed qofka muslimka ee shaabka waxa laga doonayaa inuu horta garto, taas waa maqsadka koowaad. dabeetana maqsadkaasi iyo maqaasid kaloo sheegi doono qofku markuu helo wuxuu ku soo ururayaa qofka dhalinyartii wuxuu yahay muntij ama productive waxa uu yahay marka uu yahay naaficun linafsi wa naaficun ligayri, waa arrin aada u fudud. nebigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofka shaabkiihi ama qofka muslimkaaba laga doonayo inuu noqdo naafic linafsi wa kow, naftaadu iyada cid kasta kaaga mudan nambar kow, laba naafic ligayri. markuu marka qofku naftiisa ka soo baxo ee uu ka soo adkaado ee uu soo intifaaciyo iyada ee uu waxtar u yeesho iyo waxtar waxaa u yeeshaa ligayrihi marka cidi kale soo hadhay, dabeetana ligayrihi jaranjar bay yeelataa oo qoyska ka soo bilaabanta ilaa bulshada soo gaadhaysa. si haddaba aynu hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu u sharaxno waxaynu u baahan nahay laba tusaale inaan soo qaadano. waxaan naqaanaa warshaduhu way nagu yaryihiin xaggeenna, laakiin haddana warshad marka laga hadlayo warshaddu waa shay wax soo saara, ama soo saarto nacnac ama buskud soo saarto ama nugul yara soo saarto ama dhar soo saarto masnac, markaan ka hadlayno warshad baa la yidhaahdaa. laakiin waxaa asaas u ah kow warshaddaasi inay leedahay meeshii wax soo saaraysa waa warshaddii keligeed, haddii alla lagu daayo wax soo saari mayso, waa inay yeelataa qodobka labaad wixii warshaddan ay ku shaqaynaysay ee loo yaqaano raw material la yidhaahdo, waa qodobka labaad. marka labadaa la isku helo warshaddii oo makiinadiiya iyo wixii ay ku shaqaynaysay oo raw materialkiya ayaa laga sugayay marka inay wax soo saarto. waa tusaale, tusaalaha waxa weeyaan geedka waa naqaanaa, waa tusaale basiira
geedku wax soo saar buu leeyahay ama midha soo saaro ama daaqa soo saaro ama ubax soo saaro markuu geedku wax soo saaray isaguna wuxuu u baahan yahay wax la geliyo oo loo yaqaano input wixii la gelinay weeye dabeetan geedku wuu shaqeeyaayo inputkii buu bedelaa dabeetan wuxuu u bedelaa wax soo saar buu bedelaa oo noqonaya inuu ama midha soo saaro ama caleen soo saaro ama ubax soo saaro labada tusaale markaa waxay noo fududeynayaan qofka shaabka ee dhalinyarta la doonayo inuu wax soo saaro maxaa wax bedelaya ee halkii warshadda ama geedka gelaya maxaana la gelinayo noqona markaa raw materials markaa muxuu noqonaya wuxuu noqonaya kow alcilmu qofku hadduu yahay bil aqoon waa geedkii aan haysan ciidaan haysan geedkii aan haysan biyaha aan haysan geedkii aan haysanin hawada aan haysanin geedkii aan haysanin ma garanaysaayo wax weeye talqiix aan haysan buu noqonaya saa darteed kow waxaa noqonaya inuu qofka shaabkii uu noqdo muntis uu noqdo isagu waa warshaddii maskaxda iyo caqliga iyo jidhka uu ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey waa warshaddii ama geedkii bay ka dhigan tahay waxaan gelinaynaa marka cilmi baan gelinaynaa cilmigan waxaa ugu mudan kelmaddii xagga horaan ku soo tilmaamay faclam annahu laa ilaaha ila allah waxaa kaloo la gelinayaa alakhlaaq oo ah mucaamala xasana qofkan shaabkiihii waa inuu barto akhlaaqda dadka lagu dhaqmayo si uu yeesho magaa wax soo saar taana waxaynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu booriyey wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan dadka waxaad oo dhaqantaa si wanaagsan oo soo jiidasho leh oo waatinimo leh oo naxariis leh oo dadnimo leh oo karti leh oo run leh intaasoo akhlaaqi waxay leeyihiin akhlaaq xuna ka soo horjeeda marka akhlaaqda xunay waxay ka dhigan tahay waxyaalaha geedka baabiya ama warshadda baabiinaya waxaa kaloo ku jiraya waxaa qofka laga doonayo shaabka inuu noqdo inputkiisi ama wixii la gelinayay waa alwaqti inuu qofti waqti uu helo wixii uu doonay markaa inuu qabto markaa waqtiguna waa shayga determinationka u noqda qofka muslimka waxaan ogna ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu inoogu tilmaamay qur-aanka oo uu yidhi ilaahi subxaanahu watacala markaa naftiisa ka hadlaya iska hadlaya subxaanahu watacaala wuxuu yidhi kulla yowmin huwa fii shan ilaahi subxaanahu watacaala maalintii soo baxdaba ilaahay umuur gaara ayuu hayaa subxaanahu watacaala ilaahay baa wax qabanaya bini'aadamkiina waxbay qabanayaan noolo kastaa waxbuu qabanayaa wax fadhidii ma jiro marka laga hadlo nool oo dhan saa darteed jamaadaadka marka laga reebo nooluhu waqtigu muhiim buu noqon doona waa factor waxaa kaloo laga doonayaa qofku inuu yaqaano deegaankiisa deegaanku ku nool yahay waxa uu baahan yahay maanta markaad dadka reer booro bartan jooga markaad dhalinyar tahay booro maxay kaaga baantay waa su-aasha kowaad booro marka laga hadlayana gurigiina ka soo bilaabantaa iyo gurigeed ku xiga labaatan gurigeed ku xiga afarta guri markaa jaarkaheed ku xiga ilaa markaa magaalada lasoo gaadhayo marka tusaalahaas aan isku dabaqnay eenu ka soo qaadnay warshaddu inay u baahan tahay input wax la geliyo markii wixii la geliyay waxbay soo saaraysaa marka warshad baan gelinay waxaan gelinay maalan ka soo qaad harur baan gelinay way noo ridiqday udul bay soo saartay warshad baan gelinay ma garanaysaaye wax kalean gelinay wixaan gelinay maaha wax kale ayay markaa noo soo saartay hadda markaa dhagax gelina ka warrama warshaddii haddii dhagax la geliyo udulka bay soo saaraysaa soo maaha udul yar adag bay soo saaraysaa oo nooco hore ka yari duwan sax waa khalad leanna waxa inputka iyo warshaddu markaa wanaysa yeeshaa saa darteed qofka shaabka ayaa afartan qodob ee horaan idku soo sheegay ee cilmiga iyo akhlaaqda iyo waqtiga iyo deegaanku waxay yihiin inputka saxda ah ee laga doonayo in la geliyo haddii laakiin waxaa wax ka duwan qofkii la geliyo waa khaldamaysaa oo tusaale waxa weeye qofku maanta dhalinyarta iskuulka dhiganaya ama jaamacadda ku jira ama masaajid ku xidhan haddii dhaa kaale siyaasa ka sheekee siyaasadmanka maanta waxa weye mowqifkiisii maahay manuusan gaadhin marka wuxuu dhigmayaa waxa weeyaan qof warshaddaasi la gelinayo dhagaxaanta ama karaatoonta ee laga doonay markaa inay soo saarto necnec ama inay soo saarto ma garanaysaa buskud ama wax la mid a waa khalad bay noqonaysaa saa darteed innakoo soo dhaadhacayna waxa weeyaan waxaanu isweydiinaynaa maxay noqon doontaa markaa shuruudda laga doonayo qofka shaabka ee muntijka shuruudda laga doonayo ama maxaan ku garan doonaa inuu shaabkaasi markaa yahay qof muntija oo wixii loogu talagalay soo saaray waxaan ku garanaa waa kow inuu yeesho hadaf dunyawiya iyo ku ukhrawiya macnaha waxa weeye inuu cad yahay yoolka uu adduunyada u joogo yoolka adduunyada u joogta hadday noqoto ilaahay baa ku abuuray iska joog ilaahay maalin buu haddana kaa qaadi doonaa adigu waxba qabsanin adigoo markhaatiun ka ahaa waxaa nolosha ka dhacaya dabeetana eegayay uun ajashana ku sugayay dad badan noocaasi way ku dhacdaa laakiin qofka noocaas ay ku dhacsa waxa weeye waa qof aan wax soo saar lahayn laakiin qofka wax soo saar kale waxaa lagu yaqaanaa inuu noloshan adduunyada uu hadafkeeda garanayo
تاخرنا وقرنايا يدنا هدف كده وانا وقرنايا لبعض عمر كمان كسكو دارينه وحين نوب يامينيا سورة قصص حق هذا طنبه إلهي سبحانه وتعالى وحين نقول يرون نقول شيء ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك وأورانا إسا آية القرآن كبحوية أن الدنيا دي إلهي سبحانه وتعالى وحي وقوقو طلق لنصيبا كلنا نصيب كنا ما يمادو إلا أن دقاقنا إلا قفك بلادن كيو سمايا أكتفتي أما دلال وسمايا نصيب كم يمادو فردك كم يمادو سادرت والنبي يقول شهاده وورده وبلادنا وها الله دخره والله دليله وهرادي ووجاتونه يي الله عايي يي تبي تنال لكن سوى حوين هدف بجاري سادرت هدف كنا الدنيا دو حوي إن النصيب كاقعد قاطه وأنا الدنيا كتجني أدوان دميسترين تصالح هذا قرا وحلاص وقاطه وحليل تخصقه وحيوان هذا قرا عير بخسنه وماله حن كنول لبعثه كهنا كبشت بدن حتى فال حنو مدوه ومكرنا سايا بعد دادر له ودكر له أنا مكرنا سايا حتى داون كريم سومها تخصقها تنا بدن أوحنا أفرج أتنسى عذاب إلى سيد أفرت كعمري جاره يرد قوة بارش كر رحمن إلى سيد أفرت بجاره لكن وحلو جاره تخصق عصي نورش كم تقول إلا وحلو لغو تلقو دب ودم يسترط ونورش إذا محكمة ده وحلو يدور حيوي ولي كسر بالعمى إنه بعد إنه كسر بالعمى إلا إنتو جبوي لكن واجبات بوقي هاي أو يلا واجبات كم قاوة حكمة ده إنه حتى بعد ده هذه دين ثور تي قبل لغو دفتو أما موبايل دلوقتي بوفيه، ماشي متشوقه، لكن سأنتهى وتشوقه أرام مايو، هل كان كلام تجاي؟ يا ده بعد دلوقتي وقت إيسي داي، أنا بحويان وحنا كبرنا، نلاش شكل بهير كي وتجاي إلا وده ما يستوتو، حتى هذا فوت كل اللي يالو، سمعت بحات هذا، تقصي ها، ما ماذا كان هذا؟ ما ماذا نقوله لبابا؟ لكن فيما معناه في ما هينا، إحنا نقول حورنا يتقصي يعني إلا فوت كل ورحت باش متهو، دنتي سمر خاو دعية. dan misaweeye waajib ki laga doonayo gudanaya oo ahayd inuu meel ka soo dhaadho ama saxara ku dhaadha ama fuud ku dhaadha marka fuudka iyo saxarada waa shaqadiisa nooc kamid marka qofka muslim wax laga doonayo inuu shaqadan adduunka lagu tala galay ilaa intuu dhameystiranayo ilaahay ka qabanayo inuu wado oo marka uu dadaalo taa marka waxa muujinaya yoolka marka nolosha uu ku leeyahay yoolka marka maxay imanaya in budki marka waa inuu marka sii wado oo ahayd inuu cilmiga sii wado inuu akhlaaqda iyo diinta sii wado in waqtigiisa marka manage gareeyo inuu deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo ummadiisa marka aqoon uu lahaado qodobka labaad lagu yaqaan inuu yahay qofka muntij inuu yahay qofka shaabkihi waxa weeyaan inuu leeyahay taasiir ijaabi taasiir ijaabi ama waxa loo yaqaan waa positive impact afka afka kale oo afka Soomaaliga wuxuu noqonaya inuu qofkana saameyn wanaagsan uu ku leeyahay deegaankiisa iyo bulshadiisa intaba diintu way nagu booris waxa nagu booriyay haday dad tahay iyo haday tahay ba magaran sa deegan kalaba in dhibaatoodu ay yaraato oo qofka muslimkihi uu noqdo qof laga nabad galay lisaanihi iyo wayadihi labadaba imika waxa ku jiraya xataa qalbiga oo salaamada sadar markay diintu ay nagu dhigay sax weeye qofka bilaadanka ee muslimki inuu qofka kale xataa qalbiga ka xaman xumaan ugu haynin xuquuqada aan ugu haynin aanu niyaysan haday kala markaa inuu dhibaato waa qalbiga kasoo bilaabmaysa arga markaa imanaya waxaan ku hadlaynay waxay imanaya gacanta bay imanaysa waxa soo dhamaay imanaya sadarted suu noqdo qofka shaabkeehi qof muntijo wax soo saar lay waa inuu yeeshaa waxa weyn saameyn ijaabi ah oo togan een dhinaca bulshada iyo dhinaca deegaanka labadaba oo taa markaa maxaa u cadeynaya qofkan markaa muxuu ku dabisha ku leeyahay deegaankiisa maxaa soo kordhisay imkaadu hadii lagu diiso su'aashaas maxaa ku jawaabaysa deegaanku waa dhulki maanta nadaafad goorma kantad ku leedahay nabadgelyada kantad ku leedahay chaaka kan intibaad ku leedahay masaajid kan intibaad ku leedahay wax barashada maxaad ku leedahay siyaasada maxaad ku leedahay xataa dadka madaxda imanaya haddii madaxweyne maanta la dooranayo kan intibaad ku leedahay ma meesha dadkiinu maraan bas ka martaa ma meel aad u tabaas ka martaa ma meesha ilaahay doonay ba soo martaa waa wajibaad farabadan marka taas marka si la doonaya inuu qofku marka kaalin uu ku yeesho oo uu garto halka laga doonayo qodobka saxda waxa weeyaan inuu qofka muuminkii shaabki uu yaqaano عارف حقوقه وواجباته حقوقه ما كانوا كلا سارين حقوقه حلا هذا وحلا هذا حق ولا هذا هاي إن هذا يلا توقف بلادهم كانوا سايق كرا أنو تشري إلى هاي لوكسية سادرتين حقوقه ما حلا هذا هو حيرة حتى هذا تود قالنته وجهاد لجدي هو حكم إذا مال خاله هو حكم إذا نفط هذا شرف هذا هو حكم إذا مكانه سايق دي جاية هو حكم إذا هنتي هذا أيا حكم إذا مركا هتوقف كم كان شاب كويا قانو حق أولي هاي أما حقوق أولي هو حكم إذا حقوق الحريه حريه الى سبحانه وتعالى قف بلادك او وحسيه وان معد غاره
lagama qaadi karo ilaa dambi uu qalmo qofku marka uu galo muyaan marka maanta ma taqaana waxyaala xuquuqaha laga qaadi karo xurriyadaada ma taqaana ama dastuur ha sheego ama sharci kale ha sheegee bisa waxa taqaana inta meelaha laga booriyo marka laga hadlayo ganacsayeen ogaasishinada iyo workshopyada ee laga hadlayo xuquuqda dumarka xuquuqda caruurta xuquuqda dadka waalan xuquuqda kuwa fafayow xuquuqda xuquuqda ka fiib ku jirtaan maleenaya soma xuquuqdaga fiib ilaa dambe laakiin xuquuqda dumarka waan arkay xuquuqda dumarka ee kitaabka ilaahay laga waayay ee sunnaha nabiga laga waayay ee dadka loo sheegayo ilaahay kuma aanan garanayn laakiinse gabadha shaabada ee muslimada ee mu'minada ayaa laga doonayaa inay garato xuquuqda horta hadlada waa tii ta ka maqan ee hay'adu ku sheegi karaan waa tii ta dawladdu ku sheegi karta waa tii ta ilaahay subxaanahu wa ta'aala markaa uu ku sheegana waa tii intaaba ayna qofku yaqaano muhiim weeye waxa kaloo ka mid ah inuu yaqaano xaqa uu leeyahay markaa inuu wax dooran karo lana dooran karo islaamku ma oran cashaay ahaada islaamku wuxuu ogol yahay dadku inay nidaam yeeshaan sharci yeeshaan dawlad ay yeeshaan kala dambeyn la yeesho sida darteed maanta inta sharaxan ama inta doonaysa inay dadka maamulaan xaq ma u leedahay inaad wax sheegi karto xaq ma u leedahay doorashadaada inaad u yeelato waxa weyn aragti iyo fikir saxa waxa kaloo ka mid ah xaqa cibaadada maanta iyo cibaadada markaad duusii kara ayaa ka hor istaagi karaya waxa kaloo ka mid ah xaqa tacliim qofku inuu wuxuu rabo uu baran karo islaamku sharciyada qaarkood maa layna ogolayn inaan maanta baranno oo aan cilmi ku jirin waa waxaan nafci lahayn oo dhan weeyaan waxa ka mid ah sixirka ka mid a waxaa ka mid a diimihii hore oo kale maanta dee diintii nabi ciise lagu soo dejiyey barashadeedu de anfac ma leh waa gasbayr waa diin hore diintii maxamed ka sii horreysay diintii nebi muuse inaan barno maanta waa gasbayr weeyaan waqtigeed maanta ma joogo marka culum noocaasoo kalea maanta looma baahna iyo wax kastoo markaa bilaadanka dhibay laakiin wax kastoo bilaadanka dhibaya waa tacliim baa anfacaya tacliim baa la yidhaahdaa ka ilaahay kuu dhaweynaya ilaahay ku barayana kow buu noqonayaa ku kastoo noloshaa ku anfacayana laba ayuu noqonayaa marka inaad ogaato xaqaad u leedahay tacliintana waa inaad garataa waxa kalood garataa xaqaad u leedahay markaa toosinta ama waalidkaa toosi ama ubadkiina toosi ama jaalkiina toosi ama dawladda toosi ama dee adduunyadaba toosiyo inaad xaq u leedahay inaad wax toosin karto ood qaladka aad aragto inaad toosin karto waxa weeye ayadna wax xuquuq aynu leenahay marka qofka shaabkii markuu intaas xuquuqad uu garanayo xuquuq markaad garato waxaad kalood garataa in waajib lagu leeyahay waxaa ka hadalkiisa amase ilaalintiisa waajibaadka markaa laynagu doonaya maxaa ka mid a saa noqono shaab muntija waxaa ka mid a waajibaadka usradu ay nagu leedahay qofka aan qoyskiisa soo toosinin ama aan anficin ama aan wax tarin qofkaasi cidka waxba tari maayo muntij ma hadda dad badan waxaa lagu yaqaanaa inay bulshada magac ku leeyihiin waxtar ku leeyihiin laakiin xaafadooda markay da noqoto qof dabeecad xun kartaasoo u ciyaana cidi ka helay rid aqalka soo gasha ku dhagaroobaya suuqa laakiin markuu joogo qof caadiya wa waiskeejinayo oo dama garanaysaay aad lagu soo dhowaanayo ayuu qofka inta badan yakaanay marka waxaa la yidhahda xagga sociologiga qofku laba nooc buu leeyahay laba wajib uu leeyahay tii munaafaqada maaha marka xaafadiina joogto saa maantaad u labisantihiin ama saa qurxdaan ama saa aad u fadhidaan uma fadhidan haday goraan ama muranka caruurta ha noqoto ama dharkad xeens ha noqoto ama waxyaalaha xataad ku dagaalanto waa laga qaadi kami saaka in laxoo yaroo rika cuntay ama laxoo ka dhammaaday inu saa ku dagaalamay halkan laakiin hadday la yidhahdo cashaa lagu siiyo ma rabo ku xishoonayaa marka waa laba weji wejiga gurigaad ku joogto iyo wejiga adaga ku joogto waa laba weji kala duwan munaafaqad maaha waayo markana bulshadii baad la tacaamulaysaa marka laakiin gurigiina ama ilmaa isku aragtaa ama waxaa isku aragtaa qof normala marka u dhaqmi karaa sidii caadigii sidaa darteed qofku markuu usradiisa dhex joogo waxaa laga doonayaa inuu garto waajibaadka usradu ay ku leedahay hadday tahay wiil iyo hadday tahay gabadh dhaqankeenu markaa wiina kala siiyaa raggana waxa weeyaan waajib baa laga doonayaa gabdhahana waajib baa laga doonayaa inuu markaa taasi la kala yaqaan muhiim weeyaan waxaa kaloo ku jira inaan garanno waajibka markaa kugu leeyahay waxa weeyaan deegaanka oo markaa jaarku ka bilaabmo ilaa iyo deegaankii kale oo markaa nolayaashi ama dhir ha noqoto ama xayawaan ha noqotee dee deegaan baa loo yaqaanaa waajibaadka markaa kaa saaran isaga markaa qofku waa inuu yaqaano iyo waajibka markaa kaa saaran inaad wanaagana sheegi karto xumaantana inaad nihin karto xumaan iyo wanaagna waxaa la yidhaahdaa ilaahay subxaana wa tacala suu qur-aanka nagu sheegay al-aamir bilmacruuf waannaahi can almunkar waa qofka soo sheega waxa bilaadanka dan u ah bilaadanka waxa dan waa kow a waxa akhris horta badbaadaya waa kow waxaa kaloo dan u ah waxa adduunyadiisa markaa badbaadinaya saa darteed maanta haddaan kuu sheego laba kelmadood oo noloshaad anfacaya waa maxaragadaada ku xidhan ama muuqaalkaada ku xidhan ama kartidaada ku xidhan ama shaqadaada ku xidhan waa amar bilmacruuf wey maanta haddaan kula shaqatid aqoon baad leedahay cangan kala samee oo laakiin adduunyadu ay dee tahay waa amar bilmacruuf haddaan kaa joojiyo dhaqan xunood leedahay waqtigaas loo maamul ma taqaanin ama caynka lama samaysid waa dabacad xun tahay si xun badan soo labisataa kamaan dhaadheere dhaska kicinaya waa maxay waxaas waxa waa nahyi can munkar wey
waa munkar waxa raada wax ka soo bilaa aadanka naftiisu ay diido adduunyada dusheeda waa munkar wax ka soo aakhirada loo diidayna waa munkar marka hadii goor ama kala fasiray waxa weeyaan aayadaha quraanka hadii aakhiran lagu fasiray doorta aakhira wali ma inaan gaari adduunyada aakhirada looga diyaar garooba sadar marka la weey amr bil ma'ruf waa inaad bilaadanka u sheegi karto wax kastoo dan oo aan noloshiisa adduunyada iyo taakhirada nahyi aan munkar waa qofku u sheegi karto wax kastoo noloshiisa adduunyada dhibaya cunto xunood cunayso maanta kugu arkay unqoraa war cunto noocaas xanuun baatay ayaa laga qaadaa si baasood u nooshado waqtigaaga iyo nafaqadaada iyo magaraansa soo jeedkaaga iyo saaxadkaaga iyo raaxadaada iyo wixii haday ka qaldan yihiin hadaan kuu sheego waxa weeyaan waa amr bil ma'ruf hadaa waxuna sameeynaa aan ka nahiyana waa waxa weeyaan anay aan munkar marka qofka shaabka aad ama ku noloshan u joogo soo noqon ka muntij soo noqdo waxa laga doonayaa inuu sheegi karo wanaaga nolosha inuu sheegi karo xumaanta nolosha labadaba marka qodobkaas uu inagu dheeraaday caarif xuquuqihi iyo waajibaati qodobka afraad waxa weeye oo runtii aan doonayna waxa ay isku taagno waqti baan dheer qodobka waxa weeye qofka shaabka waxa laga doonayaa inuu noqdo kaamil qofka dhammaystiran xagga ruuxda xagga dhaqaalaha xagga bulshada iyo xagga saqaafada waa afar qodob oo aada muhiim u ah qofka shaabkii ee muslimkii ma noqon karo muntij ilaa uu noqdo qof ruuxaaniya ruuxaani markaan leenahay xagga waxaan waa spiritualka weyn qofkan iimaankiisii ma dhisan yahay waa iimaanku waxaa ka bilaabmaya aliimaanu billaah bay ka bilaabantaa iimaanku marka wuxuu ku dhammaadaa lixda qodob ee arkaanu iimaanka ayuu ku dhammaadaa waxa kale iimaanka ka mid a waxa weeyaan imaadatu laada cani ariiq ayuu ku dhammaadaa waa shuc min ashucal iimaan weeye marka hadduu qofka muslimka ee shaabka ee muntijka waxa laga doonayaa inuu ruuxdiisu ay dhisan tahay qof ruuxaaniyan dhisan inuu yahay oo cibaadiisu ay saxan tahay oo salaadiisu ay toosan tahay oo soonkiisu uu toosan yahay ayaa laga doonayaa ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala labo inuu ka dhisan yahay xagga dhaqaalaha qofka muslimka ee waxba haysanin ee dhaqaaliisu dhulka yaallo doorta ilaahay baa qadaray faqiirnimada ilaahay baa qadaray laakiin faqiirnimadu diintu haddana inagu odhan faqiirnimada raalli ka noqda faqrigu diintu waxay nagu tahay waa kufri weyn waa gaalnimo gaalnimo maaha ti ilahay subxaanahu wa tacaala la diidayay laakiinse qofka waxa weeye faqiirkii wuu calool xun yahay waxa weeye expectationkiisa ama nolosha suu arkaa waa si qaldan ilaahay wax mala qaldan buu ka aaminsan yahay saa darteed waxa weeye diintu ay nagu fasirtay faqiirnimadu waxay u dhowdahay kaafirnimada marka qofka muslim markaa noqdo qofka dhaqaaliisu uu dhisan yahay uu ka fikiro inuu dhaqaalo gaara u helo uu noqdo independent qof xor u ah dhaqaaliis iyo jeebkiisa waxay keentaa inuu markaa noqdo muntij uu noqdo waad aragteenoo dadka dhallinyarta inta badan haddii maanta shaqo loo dhiibo ama dowladda hau dhiibto ama ayadha loo dhiibo ama bulshada wax kale hau dhiibtee badanaa waxaa ku dhaca qofka markaa waxa lagu socday musuqmaasuq inuu xoolunsaday inuu cankin kale sameeyey inuu cankin kale sameeyey maxaa ugu wacan waxa waxa qofkani weli muslimnimadiisa oo dee dhallinyaro u yahay waxaa ka maqan inuu iqtisaadi u noqdo qof markaa waxa indibedhena oo xor ah oo jeebkiisa isku filan dabeetana aan u baahnin marka in ummadda uu dadhaco waxaa kaloo ka mid a inuu noqdo qooxeen qof ka dhammaystiran xagga ijtimaaca ama bulshada gudaheed ka dhammaystiran oo dhexgalka bulshada waxtarkeeda galaangalkeeda magar waxaasoo dhan marka waxa weeyaan isna ka dhammaystiran oo ka dhammaystiran xagga saqaafada maanta cilmiga adduunya maanta meel buu maraya cilmigu waxa weeyaan waa maanta meesha dadka isku dhaafaan ummaduhu ama ashkhaasu isku dhaafaan saa darteed saqaafadu waxa weeye qofku inuu ka warhayo maanta meesha la marayo saqaafad markaan leenahay way ka duwan tahay qof cilmiga uu baranayo ee uu ku shaqaysanay matalan qofku inuu dhaktar noqdo ama uu noqdo macalin ama uu noqdo qof beeraha yaqaana ama waxyaalaha noocaas oo kale injineer markaa qofku inuu noqdo way ka duwan tahay inuu yeesho saqaafa cilmiya oo noloshan adduunyada tusaysa waa iftiin baa layidhi marka saqaafada laga hadlayo waa toosh qofku wato oo markaa ku iftiinsanayo meel mugdiya oo u sheegaysa halkani waa god halkan waa dhagax halkan abeesaha fadhida halkan jin baa ka kacay tooshkaa ku tusaya markaa saqaafadu waa waxaa nolosha ku tusa laakiin waxaa lagu shaqaystaa waa skill baa la yidhahda xirfad baa la yidhahdaa xirfaddu way ka duwan tahay markaasoo qofka soo xirfad yaqaanaa maahin musaqaf maaha qofka soo xirfad yaqaanaa daa dhakhtar tahay micnihi maaha musaqaf baa tahay qofka soo laakiin xirfad aqoonin oo aan dhakhtar ahayn ama aan macalin ahayn ama aan beeraha aqoon ama aan injineerin ahayn waxaan saqaafi wuu noqon karaa musaqaf wuu noqon karaa qof wax yaqaana oo aqoon leh oo karti leh wuu noqon karaa marka qofka shaabka laga doonayaa marka inuu noqdo qof saqaafo leh oo ma garanaysa ay wax badan adduunya markaa ka garanaya qodobka markaa ugu dambeeya ee shanaad waa inuu noqdo qof waaqic la socda qof ka dhacsan ama ambabarsan ama shan sano wixii ka hor laga sheekeynay maanta ka sheekeynay qofka hadaad aragto muntij ma noqon karo
منتج كل صعدة واحد ما أنت كذا هكون خلاص صعنا يا قلب كي وراء وين إنه برشيد سلا تلعب سانكر برشيد ماشي مرة يسوع إنه لا تلعب سانكر ما أنت محب برشيد بمشكلة هاي ستة هذا هو كمان كرتا ما أنت محب برشيد هذا فرصة ما أنت هو تعالى هذا هو مركز سمين كرتا قف مركز ربع سفه مكاريو منتج من قرية سأدرت وحن كسر كوبينا إن وحلي سيافرت دقان ملاين يا أفرت جدا غيوس بدوين وحن نقول كرا قف منتج كيه شن تا قدم سوش هيني marka qofku shan taa qodob oo ku dhaqmayo ee uu hayo ee la dareensan yahay inuu ku dhaqmayo ay marka qofkaasi noqon karaa qof muntija oo waxa bulshadiisa wax weynay wax tari karaya marka inagu ku soo noqdo ka su'aalahayni ahay limada iyo mata iyo kayfa aya kayf wax noqon doonta marka xubo process kii qofka sidoo ku noqon lahaa qof muntija oo shan taa qodob leh qof hadaf leh oo nolosha dunida taakhirada garanaya قف له تأثير إيجابي وحوي إمباك كله أما سامين كله برشدي سي قف حقوقه سي واجبات كي سجرنا يا قف كذا ما يستنا حق النفط كذا ما يستنا وإيمان كي سودما يستنا يا هاي أو دكاري سودما يستنا يا هاي أو برشان دما يستنا أو ثقافة دما يستنا سو كلام حين قف واقع على تلابس خريمر قف وين تواصل نوره إدليل له وليه ويا هاي ووقت يجي دكتور مكان دليل وحلاي دادا مركو قف كسوق قارس شني تونشر إلى أن تقارع شني سودنشر وحلاي قنا ويوث وي shan soo wixii ka dambeeya qofku waxa muddo karboon noqdaa hawlo kale ayaa looga baahan yahay waajibaad kale ayaa saaran wax soo saarka laga doonayaana shan ta qodob inkaan soo sheegnay baahin shan kale ayaa isaga laga dooni doona shan soo markuu dhaafay uu gaaro qof shan iyo konton wixii ka dambeeyana wuxuu noqdaa marka level kale waa qof daa isaga marka wax laga doonayo isagana wax soo saar kale sida darteed markan shaaf aynu nahay qodobada shan tan soo sheegnay ayaa hadii goor la qofka laga doonayo marka inuu ku saleeyna marka waxa weeyaan fi dawl islaam waxa weeyaan iftiinka islaamka inuu ku saleeyna qofka muslimkii waxaan ku soo gabagayna waxa weeyaan waa naafi waa qofka wax tarka u leh linnafsi marka aan leenahay diintu waxay inaga mamnuucday waa ka soo qofka bilaadanka naftiisa wax yeelay soo jeedku dadka waxbu yeela cunto xumo dadka waxba yeesha fikirka xun ee qaldan dadka waxbu yeela faqriga ama bisaarada dadka waxba yeesha saaxib xumadu qofku waxba yeeshaa deegaanka xun qofku ku nool yahay ma dharka xun xidhanayo meesha xun jeebsanayo qofku waxba yeeshaa cibaadada xun qofku waxba yeeshaa waxyaalaha sumaga waxa weeyaan haduu qofku aanu iska ilaalin naafic linafsi ma laakiin inta marku meesha ka saaro waa naafic linafsi maxaa marka imanaya naafic lagayri ma kaas imanaya naafic lagayri wuxuu noqonayaa qofka waxtarka u leh marka waajibaadka bulshada waxaan ugu horeeya inuu qofku dareemo ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhulka abuuray malaa'igtiisa wuxuu ku goori geliyey wuxuu ku wargeliyey uu ku yidhi waxaan abuuray bilaadan dabeetana insaankaasi waxa weyn dhulku khaliifay iga noqonaya waa kelmad aad u cajiiba haddaan dareenana waxaan fahmi karnaa waajibka naga saaran ama nafcili naga doonayo inaan deegaanka aynu u yeelano oo ah bilaadanku waa khaliifatullaahi fil ard ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khaliifu u nahay dhulka sidaa darteed wax kasta maanta dhulka dhibaato ku dhaca ama mashkilo soo gaadha waajibkaasi aynu gudan weynay dembigeedii qaybna ku leenahay maanta hadduu gaal ka sheekeynayo cimiladeedu way isbedeshay waxa la dhaba boqol sano kadib waxa laba xasharada adduunyadu waa dhiman doonaan ma maqashan taa axbada ma maqashan waaqiciin ma tihiin sidaa darteed haddaydan waaqiciin ahayna muntijiin ma tihiin oo warbixintii ugu dambeysay shalay la soo saaray waxay tidhi aniga idin sheegay waxay tidhi warbixintii ugu dambeysay qarniga aan ku jirno ayna ka leqnay 18 sanadood markuu gabagabada ku jiro waxa la wax xasharada adduunyo jooga waa wada dhimanaya maruma bisoobeen wadima karan ma wadima karan ha yaa dilaya ilaahay baa dilaya sax ilaahay baa dilaya taa ku boodine waxa dilay bilaad ka dilay ilaahay subxaanahu wa ta'ala atashu quraa subxaanahu wa ta'ala atashu quraa waxaan xilay u dhimanay laakiin bilaad ka ficilkiisa ku sameeyay waxa haday xasharaad ku wada dhintaan miyeyna ka raysayn duqsigan iyo barambartan iyo waxaana tukhaana iyo hadii ilaah ka dhigo waxa ina wada kado dhanba adduunyada ka baxaya miyeyna ka raysayn inuu kolka oo ka raysayn nasooma adduunyada bilaa tukhaana waa heer sare adduunyada bilaa barambara waa heer sare adduunyada bilaa tuqsiya waxaan heer sare adduunyada bilaa shaniya waa heer sare adduunyada bilaa kanaaca waxaan heer sare adduunyada bilaa magaran saaye xuuna xuun fiyo garan waa heer sare waxaas oo dhan waa heer sare laakiin waxa la ogaaday maanta ay taasi dhacdo nolosha adduunyada ma soconayso way xidhmaysaa gebigeediba
ومحا حرية عيان كالبتغي له وإدمان يبا لبنو عسبو ترى مسا شاب كان شيء نافع لنفسي ونافع لغيره نافع لغيره ما أنت اللوايو دائما البلاد ما مكاسوا بحاني الله وحادر أدار خيسان وحسكو طال مسؤولك إلى حشرات بودرة حشرات مرة ما قد انتو فعلك بلادك قعنت بلادك ما أنت قد انتو هلا هذا هو حوين قيقة هو ذلك سيدني يتشن كان فوفيني يعني كان بيقول انتين وحوين وحي مرة إنه جيت كينا مركا وايو إن انت إنه سو ساري وايو هادو جيت كينا انت سو ساري مكام حاد عاية سونا تعنتان واينا سوما عربك مجرتو هارو مجرو بريس مجرو محين عونا مكام رايحان عونا ومي سوما مكا دي جيت كان وحي مسؤول كاها عيانك عيانك ما شاك بحي هادانا جيت كان ما شاك بحي هادانا مكا بلاد ما شاك بحي مكا سلسلات دين نولاشا اياك لقوايس سيدي نورشا حياك الله ما قد سؤال واحد يقصد الحوي قف كستا أما نولا كستا أو نافع لغير ما أنت ماشي لقي وعيه مشكلة أيام بعد مرت سدرت ما أنت إن النافع هاي هي إن هاي نوع حكينة يا ما أنت قف كشاب هاي اللي وعيه أما ودر دنتو ماشي كبحه أما ودافو أما وحلق أبو نقطة أما وسقريه أيام مرت على ترى ما ولا قف كهبل هبل أما هبل أيه هبل عاوي هوش أيه ده أيه نوع قبين ترتين بحتره نوع عصا أيه ده لا لكن خوفك هذه التربية وياي إنه توجو يينه مقيه هاي حتى معنى سمي وياه واتصالم وتشينا يا خوفك عصينا إنه هين نافع أما منتج ما خوفك عص ما خوفك سول تبو خوفك سول الله بعده خوفك سول الله حسوسته ما كي أرن سو خرده وخوفك الله يقانه ومحي ومنتج لأنه ومحي ونافع لغيري حول ما لو جبه مك وحسي مدي والله هبل بخوف أنا ما هبلاي أيها كفلان arinta ayada heeliye heblaya ayay noo qabanay waa naafi ama muntaj weeyaan marka een waan dheereeyaan filaya een waad raalahaanay sanjiga mulla khayran een gunti gabadha weeye een casharadan ama durustan way soo socdeen sheekhu inta hore ka hadlay iyo kanan ka hadlay iyo kuwa dambe iman doonaaba waxay dhisaan in qofka shaabka muslimka uu garto waxa duun laga doonayo marka uu joogo iyo marka aakhirta ka labadaba inuu intaas garto weey marka inta garto ayaa iimanaysa marka uu noqdo maxay نافع إنه نقرأ أما منتج إنه نقرأ واحتر له أو حصوصار له أو وحوي نلش هذا الدين أنفع له نلش آخر ما كان أنفع يلنا يا وحاصل ما الدين تنا يكو يلنا لكن واس حسوسين هي وحوي يعني دي بس كل شيء جد والماسنتين زاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.